السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان مقعي هو عبد الله فارح، وحان أحي lead organizer في Muslim Coalition. مانتا وحان جبنا City Hall في Minneapolis، ومانتا come close a little bit. So today we're here at City Hall. وحان كهلنا rent stabilization أو أحا كمينتا كرادا. وحي إهين أرن أن أصو دقالني 2020 election key or and so raining in Minneapolis and St. Paul. Sanad kan laakin waxaan rabnaa in waxaan markii ballot key and so raining in sharci laga dhigo. Si sharci looga dhigo waxa la sameyn doonaa work group Minneapolis has sameyn doonto oo sharcigaas dadkii soo markii gudigaas ayaa soo diyaarinaya gudigaas ayaa markaa u soo gudbinaya city council ka si ay sharciga ugu daraan ama ballot ka sanadkan loogu daro. Marka waxaan rabnaa in group kaas ama gudigaas ay ka mid noqdaan dad kireystayaal ah, waxaan rabnaa inay ka mid noqdaan dad Minneapolis degan, ma rabno corporations iyo dad badan oo lacag leh ah in ay group kaas ama gudigaas intay ka mid noqdaan ay hadhow ay dilaan dadaalkii aan soo wadnay. Waxaan anaga u dadaalaynaa waxa waay dadka Minneapolis degan, dadka kireystayaasha ah, dadka community ee ka mid ah oo run ahaantii ku rafaadsan kirada, taas aan u dadaalaynaa. Marka maanta waxay ahayd maxaa la dhahaa, waxaa ila jooga dad leaders ah, dhalinyaro iyo dad u dadaalayo arrinkaasi kirada maarkino loo xakameeyo. Taasna waxa waaye waxay dhahaan Soomaalidu fari kama qadna faano leh. Waan raynay laakiin weli ma dhammaystirmin. Waxay dhammaystirmaysaa marka ay sharci noqoto. Si ay sharci u noqotona waxaa loo baahan yahay dadweynahana dhagaysanaya dad inay arrinkan taageeraan ilaa sharci laga dhigaayo St. Paul iyo Minneapolis iyo magaalooyinka oo idil. Maanta insha Allah waxaa ila joogay Cabdijaliil Yuusuf oo ah wiil dhalinyaro ah, professional ah, oo community leader ah, oo maanta meesha ka hadlay oo run ahaantii dadkana u sheegay waxyaalaha annaga community ahaan dhibaatada ay naga haysato iyo in aan rabno sharcigan in la fuliyo. Marka Cabdijaliil ku soo dhaweynaya iyo markino leaders kale inay waxyaalo dhahaan, kabacdina waa soo gabagabeyn. Cabdijaliil ku soo dhow insha Allah. Okay, assalamu alaykum walaalayaal, waxaa ladhahaa Cabdijaliil. Insha Allah waxaa rabinaa arrintan oo rent stabilization inaan kala hadlo maanta. Waxaa jiro dhibaato aad iyo aad u weyn oo community-gan loo baahan yahay awareness. Dadyaal badan ayaa jiro oo kirada loo kordhinayo oo markii loo kordhiyo guryaashooda laga saarayo. Markii guryaasha laga saaro meel kale u guuraan waaye, ilmaha si fiican iskuulkooda wax si fiican ma baran karaan, horumar ma gaari karaan, yacni sanad kasta guura lagu jiraa, way guuraan. Soo walaalayaal, waxaa loo baahan yahay stabilization sida fahmayaasha guriga hadda degan inay u joogi karaan iyo horumar ilmahood u gaari karaan biidinlah. Walaalayaal, haddaa Minneapolis degantay iyo rentar haddaa tee kaalan isla staagno oo isla garab staagno aan iscaawino sida dadkeena iyo community-gan horumar u gaaraan insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Haddana insha Allah waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiqani oo ah rag dhalinyaro oo jaamacadda dhigata oo run ahaantii arrinkan aad uga soo dadaalay, guryaha usoo garaacay, dad badan la soo hadlay. Ma arkin insha Allah isaga ku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Cabdiqani baa la dhahaa. Waxaan ka mid ahay Muslim Coalition, ayaan waxaan ka ahay lead organizer. Waxaan kasoo shaqeynaa arrintan, in badan baynu u qaadatay, howlo badan baanu soo marnay balse laakiin weli wax badan baynu harsan. Hadda waxaa lagu jiraa meel ugu dambeysa lagu jiraa, waana meelaha ugu muhiimsan. Marka waxaan rabnaa inay community-nu kasoo qayb qaataan sidaan aan arrintan u fulin lahayn oon sharci uga dhigi lahayn. Marka saasaan ku darsanayaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka kirada guryaha kirada gala ee dhibaatadu hayso inay muujiyaan inay dhibaatadu hayso si looga dulqaado oo wax looga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Masha Allah, jazakumullah khayr. Haddana insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Saciid oo ila shaqeeya oo run ahaantii arrimaha hadda kirada aan ka wada shaqeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Saciid, waxaan deganaa muddo ka badan 12 sannadood Minneapolis area specialist area sida Riverside. Muhiimadda imika ay kiraay leedahay ee dhibaatada aan ku hadlaynaa waxa weeye waa muhiimad aad u dhibaato u fara badan soo haysatay dadka degan ee Minneapolis area especially dadka community-ga oo dhan. Marka waxaan isla wax maaha muddo waxay u yar lasoo waday waxay marka la eegayo teamka iyagan waxay in badan kasoo shaqeynayaan oo in badan lasoo dadaalayaan si ay uga dulqaadi lahaayeen dhibaatada meesha haysata. Runtiina waa wax aad community-ga dhibaatadani usoo saamaysay. Muhiimadduna waxa weeye in laysku raaco, waxaana la hagaajiyo, sidaasina ay kusoo dhammaato. Marka intaasaan anigu sheegaya. Insha Allah, marka waxaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Saad ogtihiin dadku waxay dhahaan
عيلنا أم قنا عندنا أم مقنا مركها وإنا أجانا مر ونجو كوميونتي يعني يا أم مقنا أنا يا أم مقنا كنا هانتي وحواي كوميونتي وحيالا بدنا وناجا جرو حرمنا إنا كبرنا دتك إنا جريان قتان أو إيه ماشي ماركينو تقالة سميان إيه ماركينو بيع مشترك كقيب جالان إنا وح برشة ميلا سرك جاران لكن كنا هانتي وأكتين كوميونتي إسبوتيو ولا ما ولا أها كنا ضعيف صرنا وإنا تاجرنا كنا ماركينو محله هرم راين وإنا ماركينو محله تاجرنا إستجنا أو أن ماركينو بوشيسا كنا هانتي قاد وشك شكنا مركان إنا أول بكوميونتي وحوبة هي خوف كور قبو كنا هانتي وأكتين بس جددا علوم هذا كنا هانتي ميل كستو دينتا ميل كستو مركان وحول كوميونتي وإنا استاجرا وكنا هانتي وحنا هالكوميونتي أنا هاي qof markuu wax gaaro kulligii waa soo wada gaaraya marka meel kasta insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan ma arkino u taagnaano community geena dadkana waxaan ugu tamaarkino ugu invite gareeneena inaan kala soo qayb galaan ururkeena waxa la dhaamay sun coalition like urur badan oo kala duwan oo waxa jira ay staageerno aan ma arkino iska caawino arimaha bulshada jazaakumullahu khair inaan daawateen daawadayaal insha Allah waan la soo socodsiin doona arimahan meesha marayaan salaamu alaykum aan walaalayaal one more thing insha Allah waxa rabina ku sheego ma ma ajro Soomaali oo dhaho hal far fadma dhaqdo meaning the one finger doesn't wash forehead so waxa loo baahan unity dibaato the stabilization adiga hadoon ku heenin dad kale heesa kale in soo caawiya biidnillaah sidaan dad badan u caawin karno biidnillaah adiga hadeen ku heenin aniga hadeen heen qof kale haya ma fahantay so biidnillaah aan community gan caawino sida hormar u gaaran walaalayaal assalaamu alaykum